وزير كترسان دولة الصومالية يا كدقة دباتر أي وجه يان أفغانستان إن عشرة بدن لقى برتو وحوكها الله يراه أنكو علي قطب كاس وزير كترسان دولة الصومالية يا كهل دباتر أي وجه يسوع دل كاس أفغانستان وكنا باقين عشرة بدن لقى برتو ودباتر كده على كابول سدوا كلنا قبرة أمنية يا كدقة إن الشباب يتصال كدقن كرتو طالبان تقبصتي دالكاسي محمد عبد الرحمن يا وربحينا نحن بينوس وكوبيا قبس الشدة دق دقة هي كوحدة طالبان هي كوقبصتي دالك أفغانستان يا موجين سولاء إن أيدي رجلين كرتوك حها كلا ميليشيات كاه هي كدق على ما عالم كاسيد على الشباب تو الصومالية قبرضو وحى كدقيان إن هدي هول جلك عالمي كاه هي تشوق الصومالية أي سكود يان إن أمني جاي كورة تيان دولة الصومالية حل جاني أي دنيد ويا أرك كرتو صون غشدة وحى كدع يا أفغانستان عبد السلام جوليدو أو أهسر قال هراء كاترسن سردوانك الصومالية أي شيء إن الصومالية أي وجهه كرتو حارد لمدة تن أفغانستان هدي أي سن دولة الصومالية سو أفشرن كتير سنانتا إذا مدى شيء جوليد أي هذا الكاني كشيء مالين كدب مركي أي ورباهين تتاجر سن على شبابها أي أود بلدكتي دعتان كي دولة أفغانستان وعانا وشيء إن إنكستو على الشباب أي سن لمدة هين أود ميلتري طالبان هايستان أي سن هاي سن هدي أنا شك كتير وحو شيء حدنا أنا شك كتير نين إن أي سن وحبا إسكهور استاجي دورنين هدي أي دورتان جيت كاسي إن أي دولة لو ريجان أود دا كحجين كي هراء هاي أدا سردون كصومالي جوليد أي وحو أنت عشوا كدري إن عيد مدى قلب كسيدة الصومالية أي هدي جعنت أي هذا جعنت كهيان أي مسؤول كيهين أمن جدلك أنت بدن الجبل ده دلك يجو تاجيرك كهليا عيد مدى نبدل لنت أي أمسهم بشي أبريل عيد مدى قلب كسيدة الصومالية وحى لو ريجان هجانك هول جلدة سيدا لجوق يا حي qorshaha kala guurka Soomaaliya oo ay ogolaadeen dawladaha iyo sidoo kale howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM qorshahani ayaa ah istaraatiijid ay ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ay si tartiib tartiib ah ay ugu wareejin doonaan masuuliyiinta masuuliyadda amniga Soomaaliya ciidamadeeda iyo hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya waxaana ay qorshahani la saxiixay sanadkii 2018 kii waxaana ku jira dhismaha ciidamada shisheeye in moodanka laga saaro bishii la soo dhaafay militariga ayaa sheegay in ka badan 200 iyo konton dagaalamaha ay ka tirsan al-shabaab lagu dilay hawlgallada militariga Soomaaliya ee caawinta aanu ka helin AMISOM halkaasii isaga oo ka hadlayay wareysi uu siiyay warbaahinta maxalliga ah la taliyaha amniga ee qaranka madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Saciid Cali waxa uu sheegay in si adag uu u diiday in isbarbardhig lagu sameeyo xaaladda amni ee Muqdisho iyo mid Kabul ama ba militariga Soomaaliya oo la barbardhigo ciidamada Afghanistan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa midowga Afrika ayaa al-shabaab ka saaray magaalada Muqdisho sanadkii 2019 laakiin kooxaha ayaa waxa ay wali fursad ay u haystaan in ay qaraxyo iyo sidoo kale weerar ku dhufo ka dhaqaaqa ay ka filiyeen gudaha Soomaaliya waxa ay dhawaan ay ku hanjabeen in ay carqaladeyn doonaan doorashooyinka Soomaaliya ee socda iyaga oo ugu digay irgooyinka qabaa'ilada in aysan ka qayb qaadan karin doorashada dhanka kalena wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Jaabiri ayaa sheegay in 20 sano ee waqtiga iyo sidoo kale qarashka badan lagu bixiyo dalka Afghanistan oo gacanta u galay kooxda Taliban waxa uu sheegay wixii ka dhacay dalka Afghanistan iyo joogitaanka ciidanka ajnabiga ah in la barbardhigo in la barto lagana barto casharada muhiimka ah balse aysan muhiim ay tahay in ay shacabka Soomaaliyeed ay dawladda ay garab istaagaan dadka Afghanistan ee in dadka qalafsan ee nagu dhex jira ee naga fikirka duwan ee marna raali gelin kama noqon karto buu yiri in meela fagaaraha la soo barbardhigo ama ba lagu jeesjeeso aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ay ka sii dhigan tahay in ay dawladda Soomaaliya ay mar walba wajihi karto in ay ururka al-shabaab ka saarto waddanka ayuu yiri Jaabiri waxa uu hadalkiisa intaas uu ku sii daray in ay tahay arrin tusaale lagu soo qaadan karo wixii ka dhacay Afghanistan in dalkeena ay ku iman karto hadii laga fikirnin oo aanu baaritaan lagu sameynin ciidamada ay dawladdu haysato hadalkaan ayaa ka soo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Jaabiri waxa uu ku soo aadayaa xilli aad loo hadalhayo ama loo hadalhayay wixii ka dhacay dalka Afghanistan gaar ahaan magaalada Kabul iyo hadalhayntii ugu badneyd ee ah in ciidamada AMISOM ay ka bixi karaan Soomaaliya haddii ay ka baxaan sidii ka dhacday magaalada Kabul ee dalka Afghanistan ay ka dhici karto Soomaaliya
ومعصتها محمد عبد الرحمن ونوس وكوبا يهو وربحينا دان دادير ولقد ياري يقبرو أمني وكد جاي إنا الشباب يتسالة كد جان كران وحا كد عي كابول وركي وجود بيه ايو حان ايجن ناي هيران ورد ايرادا يا كسو بحا يا قصارها كد شوير لغو بيك صد داد رايدا وما داد شعبا وكد عي قبل كاسي هيران عبدو قادر عن شوري ايجي faafayna dheerada ayaa kasoo baxay weerar dil iyo dhaawac lagu geystay dad shacabaha oo ka dhacay deegaanka bacda oo hoostaga degmada Mataban oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya weerarka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxa fuliyay dibley hubaysneed kuwaas oo rasaas ku furay dad rayid ahaa oo ku sugnay halkaas waxaana soo gaaray dhimashay dhaawac ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay weerarkan halkay ku dhaawacmeen afar qof oo kale sida ay inoo xaqiijeen ila dadka deegaanka ah labada qof ee guriyootay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Galad Xasan Siyaad iyo Raxmi Xiri kuwaas oo si weyn looga yaqaanay duleedka degmada Mataban sidoo kale wararka ayaa intaasii ku sii daraya in dhacdadan ay daba socoto xiisad salka ku haysa ana qabiil oo wali ka taagan qayb ka mid ah gobolka Hiiraan ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hiir Shabeelo oo ku aadan weerarkaasi lagu beegsaday dadka shacabka ahaa xaaladda ayaa maanta degan waxaana deegaanku ay mashaqad way ka dhacday gaaray ciidamada ka tirsan kuwa amaanka oo bilaabay howlgallo lagu baadi goobayo kuwii dilka geystay iyo sidoo kale ayaga oo halkaasii ka sameeyay baaritaano Hiiraan oo dhacda bartamaha Soomaaliya ayaa waxa inta badan ku soo laalaabta dagaal beeleedyo kuwaas oo khasaara ugu badan ay ka soo gaarto dadka shacabka wasiirka tirsan xukuumadda Soomaaliya gaar ahaan wasiirka dastuurka Soomaaliya ayaa faafayn dheeraad ka bixiyay caqabadaha haysta dhameystir la'aanta dastuurka dalka oo wali qabya wariyana shukriye ayaga soo warbixintan Saalax Axmed Jaamac wasiirka dastuurka Soomaaliya ayaa wuxuu ka hadlay caqabadaha haysta dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya iyadoona marar badan ay jireen dadaalo la isugu dayay in la dhameystiro dastuurka Soomaaliya balse ay fashilmeen ayaa wasiirka oo ka hadlay arrimahaasi wuxuu tilmaamay inay jiraan caqabado badan oo haysta dhameystirka dastuurka Soomaaliya ee qabyada waxa uu sheegay inay jiraan su'aalo badan oo loo baahan yahay in si wada ogol ah looga wada qaybgalo iyo inay jiraan kala qaybsanaan badan oo ka dhex jirta shacabka Soomaaliyeed iyo arrimo badan oo xasaasi ah oo la xiriira maqaamka Muqdisho arrimahaas oo aan xal u helin aysan macquul ahayn in dastuurka qabyo qoraalka la dhameystiro way aad baan isu weydiinaysaa dastuurka muxuu dhammaan la yahay wuxuu u dhammaan la yahay su'aalo la rabo in si wada ogol ah oo mataqaana ay loo dhan yahay la isla meel dhigo waxa la rabaa Soomaalidu inay isla meel dhigto hannaanka dawladeed ee qaadanaysa noocay buu noqonayaa ilaa hadda sida dastuurka ku cad waxa la yiri Soomaaliya waa federaal waana dimuqraadi waana jamhuuriyad laakiin hannaanka dawligi ma wuxuu noqonayaa mid baarlamaaniya mise mid hannaanka madaxweynaha ku dhisan waa su'aal u furan dadka Soomaaliyeed hadda waxaynu isticmaalnaa wax isku dhafan oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo door baarlamaan saas isugu jira oo inkastoo bariyahan dambe laga yareey ay inagu yareey isku dhaca Soomaaliya tagadii bariyihii hore ee ra'iisul wasaareyaash afar iyo shan goor la bedeli jiray mushkilad systemka ku dhex jirta weeye marka awooduhu aanay kala qeexnayn marka hal mar in la isla meel dhigo la yiraahdo Soomaaliya ma wax yeelanaysaa hannaanka madaxweynaha mise ka baarlamaaniga waad ogtihiino sababta aynu u leenahay habkan isku dhafan waa in la xeeriyo waxyaabaha aad ogtihiin Soomaalidu ay tixgeliso kala qaybsanaanteeda si ay u tixgeliso bay awoodaha saas ugu kala qaybsatay ilaa innagu Soomaali baynu nahay ma nihin Switzerland iyo Sweden si dadku ay isaga wada arkaan maamulka sare ee dawladda ayaa hannaankan loo qaatay laakiin dastuurku wuxuu oranayaa bal arrinta jawaabka looga helo arrinta kale waa maqaamka magaalada Muqdisho oo arrin in badan laga doodayay ah baarlamaankana la geeyay afkar iyo aragti kala duwan laga soo bandhigay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee 3 milyan lagu qiyaasaa waxay tabayaan oo sugayaan in dastuurku jawaab arrinta uu ka keeno oo la yiraahdo maqaamka magaalada Muqdisho saas u noqonayo magaalada madax degmo maamul goboleed saddexda mid buu noqon karaa waxay u baahan tahay in la isla meel dhigo arrimaha kale ee xasaasiga ah ee Soomaalidu ay indhaha ku hayso waa arrimaha la xiriira metelada
سيدي أي دوينها الصوماليات قيبه هو ذكر الدوين سياسة وغنى قيب قادنا يان صالح أحمد جامع وزير كدستور كحكومة فدرال كاو كاسيها وكهلي عقبضها كو جيدا من دستور كدالك إلا دمستر أو ولي قبيا أفر سنو قدن بيسي مدحوين فرماجس تلابحي تلوما قادن دمستر كيس دنجرة عصبة صوماليا ومقا عودي سعودية سمانتو ورقدي سدنجر نموح وقود بيه وزير كارمها الدبادة ودن كاسي سعودية وراكي وقدن بي عبد القادر جكارتا إيجي danjiraha cusub ee dhawaan dawladda federaalka ee Soomaaliya oo magacaawday dalka Saudiiga ayaa waraaqaha aqoonsiga danjirnimo u gudbiyay wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda dalkaasi Saudiiga danjir Saalim Macuu Xaaj ayaa waxa waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha protokolka Said Khalid bin Faisal munaasabada gudbinta iyo gudoonka oo ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Saudiiga ee magaalada Riyadh ee waddanka Saudiiga waxaana goobyo ka ahaa masuuliyiin kala tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Saudiiga kulan gaar ah oo yeesheen safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiyay Saudiiga danjire Saalim Macuu Xaaji iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha protokolka ee dowladda Saudiiga Said Khalid bin Faisal ayaa waxa wada hadlay si xoojinta xiriirka iskaashiga ee ka dhaxeeya labada dal iyo labada shacab intaba danjire Saalim Macuu Xaaj ayaa uga mahadceliyay dowladda Saudiiga sida ay u soo dhaweysay waxa uuna sheegay inuu wax weyn ku kordhin doono horumarinta ee ilaaqaadka iyo wada qaybsiga ee wadaagaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Saudiiga dowladda Saudiiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha xiriirka taariikhiga la leh Soomaaliya waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ka caawisaa dhinacyo badan sidoo kalena ay saameyn ballaaran ku leedahay siyaasadda Soomaaliya gaar ahaan markii la gaaro waqtiga doorashada wararkii ugu dambeeyay Afghanistan ayaa warkeena door ku soo xiri doonaa ee warar cusub ayaa laga helayaa Taliban-sa waxa la soo wariinayaa in cafis ay u fidiyeen askarta iyo waliba sidoo kale wasiiradan waxay amreen in shaqooyinkooda dib ugu soo noqdaan kooxda Taliban ayaa cafis guud u fidisay dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Afghanistan iyadoo ay ku booriyeen inay ku soo laabtaan shaqada iyadoo kalsooni buuxna ku qabaan kooxdooda cafis guud ayaa loo fidiyay dhammaan ba markan waa inay dib u soo waa in dib loo bilaabaa een hormaalmeedka caadiga ahaa kalsooni buuxna waa inay ku qabaan kooxdana ayaa lagu jiray qoraal AFP ay daabacday iyadoo ka soo xigeenaysa saraakiil muhiim ah kooxda Taliban kamida waxa ay ku soo beegmeen iyadoo ay jirto cabsi soo fu saartay saraakiisha Afghanistan oo ay ka baqayeen Taliban in argusi ay ku sameyso inay fuliyaan cawaaqib arxandara ah amase arxandara loo dilo iyadoo loo beegsanayo dembiyo hor dhacay warar kale oo ka imaanaya dalka Afghanistan ayaa sheegaya in dulimaadyada militariga waa dulimaadyada caadiga dib loo filaa dib ay u bilowdeen maanta diyaarado military ayaa yimid oo dad gureynaya diblomaasiyiin dad rayid ah oo aan u dhalan Afghanistan waxaana la sheegay in dad badan oo galood ka sameeyay kooxda Taliban ay isku dayeen in mar kale buux dhaafiyaan garoonka diyaaradaha ee Kabul hanse ay sameeyeen suurtagalin mas-uuliyiinta ayaa sheegay in garoonka hadda ay ka jirto xasilooni kadib markii shan ruux oo shalay ay ku dhinteen qalalaaso shalay ka dhacay isla garoonka inkastoo aan la hubin dadka ka dambeeyay isbuurashada iyo toogashada dadka raidka halkaasi lagu dilay duulimaadyada ayaa la hakiyay shalay oo shalay oo isniintii ah inta badan waa la hakiyay duulimaadyada kadib isbuurasho iyo sidoo kale dad badan oo halkaasi waxyeelo ay kasoo gaartay dhinaca kale dowladda Turkiga waxay ku baaqday in derbi ay la dhiso xadka lala wadaago ama xadka Afghanistan oo la wadaago Iran xilli cabsi weyn laga qabo qulqulatooyin qaxooto cusub oo Afghanistan ah inuu soo baxaan oo ay soo gaaraan wadamada Yurub derbigan ayaa la sheegay in dhererkiisu gaari doono 295 kilometer marka la dhameystiro waxaa la sheegay in laga nabadgeli doono dadka kasoo qulqulaya